الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. barnaamijkeena ayaynu bilaaban doonaa. ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay munaasabaddan barisaab xigeenka maayarka degmada maamula xigeenka dekedda faraar saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada xeebaha wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha barnaamijkan ka shaqaynayay OPB Ocean Beyond Piracy, EU Capital iyo UNODC. Thank you for all your coming. barnaamijka ayaynu bilaabanaynaa. ugu horreyn waxaa inaga siin doonaa sharaxaad kooban iyo intii hawsheeda socoshay iyo intii muddadii gaashaanlo sare ciise mahad oo ah taliyaha saldhigga. بسم الله الرحمن الرحيم. marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi maayarka gobolka hay-adaha muxuu ahay samafalkeynala jooga waftiga ka yimi hargeysa ee muxuu ahay taliyaha iyo waftigiisa saraakiisha kale iyo askarta ka soo qayb gashay xafladan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaa i raacda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan si farxad ugu soo dhaweynayaa dhammaan ciddii ka timi gobol kale ee aan gobolkan ahayn iyo gobolka guddiisaba hadduu yahay maayarka hadduu yahay barasaabka xogeenka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Somaliland Coast Guardka beeska berbere kusoo dhawaada aan leeyahay gacmo furan. waxaa i raacda intaa runtii halkan shaqo badan ayaa in badan laga waday, tababar baa socday, waqti dheer ayay qaadatay. waxaanay nala yarahayd malaha waxaan waa iska riyay wax socon doono oo malaha ma aha waxani waxay soo socotaba waxaynu ku guulaysanay oo dhammaystirmay qolkii operation roomkii loogu talagalay in badda dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo wuu dhammaaday, tababarkiina wuu dhammaaday. inamadii tababarka way joogaan, tababarkii si fiican bay u dhammaysteen. wixii hadda ka dambeeya waxaa la sugayaa inay fuliyaan waajibaadkii loo xil saaray loo tababaray. feedback baa laga sugayaa. waxaan leeyahay kusii hadalkan kusii dheeraan maayo. waxaan idinku salaamayaa sida hore uu sheegay salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maayar kusoo dhow. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على مرك رجال محمد مرك رباب أنت محن أبي أبي محن علينا هيلهم إن جناح شقيا من الله جناح شقيا نشقيا عيد كلا هذا الله كرمك دي كان استراحة رسول وعروتي وحال الميزان الكريم فرحت لي إنه ميزانك ay hawshan soo meesha koonkan soo kordhinaysa in dhammaan dhaqdhaqaaqka baddeena oo dhan isagoo halka fadhiya oo ka hadli karo waxaa la kala waa guulaha istabajooga ee ay Somaliland ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay inay ku hana qarto. waayo xiriirkeeni maraakiibtii inaga inoo soo socotay iyo maraakiibtii naga sii socotay iyo kuwii kale ee maganta u ahaa dalkeena ee baddeena isticmaalayaba waxaynu kala soconaynaa dhaqdhaqaaqooda. ifan haddii ay wax dhacaan oo dabeena ku kacaan waxa si fududaana loogu gudban karaya si wax loogu qaban lahaa dadii dunyada saaran badbaadadooda baa loo ilaa loogu gudban karaya. marka waxaan ilaahay u mahad celino markasta ilaahay mahad celinana
waxaa kordhaysaa horumarkeena iyo nolosheena wanaaggeeda kordhaysaa. marka waxaan leeyahay waa guul dalka usoo hoyatay ciidanka qarankeeda ada xeebahana waxaa la doonaya wixii loo keeno inay ku faraadeegaan sustainability-geeda iyo sidii shayga usii jiri lahaa inay ku faraadeegaan oo aanu ka dayacanin wax lagu kordhiyo mooyaane aan waxba ka nusqaanin. waa wax ku yar heerkan maanta ay ciidankeenu gaadheen iyo ciidamada horumara mooyaane ciidamadan aanay awood lahayn. marka waxa weyaan haddii cadow tahay iyo hadday nasteex tahayba halkan iyadoo la fadhiyay bay ciidanku maanta ka maamulaya. waxaan leeyahay waa guul waana badaynayaa ciidankii lagu tababaray oo waxaan leeyahay asad qaran baa tihiin waxaa laisku tababaray asadkii qarankaa tihiin waa ka duwantii nimanka qofkii suuqa jooga ka duwantii waayo waxa qaran qalbiga ku sidataa wixii lagu baray qaranka waxaa lagu fadhidaa wax culus baa lagu fadhidaa. marka in badan oo gabar adeegteen waynu gaari doonaa waxaan hiigsanayna waxaa halkaa u taagantaa dul bisan tahay oo dulayska u sidataa iyo darasadaba inaan ugu dhowr adeegto dalkan sidii nabadgelyo waata lagu noolaa haddana noolmarkaan. marka waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl loo soo kordhay inaga xilka iyo waajibaadkana saara waxa weeye inaan ku faraaday maadana haysano. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. taliyaha iyo maayirku way mahadsan yihiin sida fiican taliyaha saldhiggu ugu sharaxay operation roomka iyo shaqadiisa. operation roomku waxa weeye wuxuu wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan gobolka ay noqoto santarada kale ee jira soo jeedinaysa iyo meelaha lamidka ah. wax kaloo xidhiid dhow la yeelan doonaa dekeda way wada shaqayn yeelan doonaan. waxaa isna kusoo dhaweynaa suuqa markiisa oo yidhaahdo haweenka dekeda. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين في امر الدين والدين. marka hore ilaahay baa mahadle waxaan salaamayaa hay-adda EU Minister iyo barnaamijkan ay u qabatay ciidanka badda ay u fulisay way ku mahadsanyihiin. ilaahay baa mahadle. marlabaadka kolay operation roomkaas oo kale dekadana waa ka jira waanu iskaashan doonaa. waxaa laga yaabaa inaan wax badan ooga baahano wax badan ay nooga baahdaan annaguna marka horeba gacan weyn ayaanu ciidanka badda siinaa oo xiligaan isnoo dhow baanu leenahay. waxaan ku talin lahaa sida cabdishakuur guddoomiyaha degmadu sheegay in aada loo ilaaliyo qalabka oo inta loo tababaray mooyaane in kale aanu kala farayn waayo waa wax aada u hawl badan waa wax ilaalin badan doonayay. annaga raadaaro iyo qalaba casri oo orwejiinku noo dhigaan dekeda markay naga xumaadaan waxay nagu qaadataa inaanu sanad sugno inta kamberigii noo sameeyey uu imanaayo. marka taxadir badan baan idinkula dardaarmayaa. aada iyo aadna uga mahadsantii waan idin soo dhaweynaynaa. u malayn maayo inay tii horreysay tahay inay tii u dambeysana noqon maysa idinkana hay-adda ayaan leeyahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wuu mahadsan yahay maalayaha ciidanka dekeda mustaaqamaada. xafladda waxay noo soo xiri doona barsaakadeenka taliyaha iyaga asnaa hormada oran doonaan. laakiin waxaan marka jecelnahay inaanu u yaryaxino qolooyinkii barnaamijka inoo fudiyey. waxaan kusoo dhaweyn doonaa Mr. Ben oo ka socda Ocean Builders. Thank you. Assalamu alaikum. My name is Ben Llewellyn, and I am project manager for the Horn of Africa region at Oceans Beyond Piracy. I'd like to thank you all for coming here today to celebrate the opening of this operations room for the Somaliland Coast Guard here at the base here in Berbera.
This project started out as a joint effort between Oceans Beyond Piracy, UCAP Nestor, and UNODC. And we couldn't have realized this operations room without the kind help of our Somaliland partners, the Somaliland Coast Guard, the Ministry of Interior, Golis Energy, Telesom, and anyone else that I'm not aware of. We'd like to thank you all for together. We believe that this operations room is a great success in that it'll help combat illegal fishing, smuggling, and other forms of maritime crime, while also improving maritime safety and security throughout the Somaliland maritime domain. And doing this through the establishment of maritime communications and maritime situational awareness, and with the coordination of many actors. Thank you all for being here, and honored to be here. Thank you. Thank you very much. We spent time and money, so on behalf of Coast Guard, Commander, and Commander, we would like to thank you for your efforts. waxaan iyadana kelmad siin doonaa Prime Minister. I don't know if you or you, Mr. Assalamu alaikum. My name is Rauli Lepistö. I come from Finland, representing UCAP Nestor. I must say that when I came, this is my first time in Berbera, and when I came to this lovely city, I was quite amazed how beautiful it is. And when I came to this operations center, I was very impressed how much good work was done here, and this place was very nice indeed. From behalf of UCAP Nestor, I wish to thank our partners, Oceans Beyond Piracy, UNODC, and of course, Somaliland Coast Guard. That's it from my behalf. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Anil Kurutunga. I'm from the representative from UNODC as a consultant for this base. And in fact, I must appreciate your effort, especially the OBP, UCAP Nestor, Somaliland Coast Guard, for giving us a tremendous support to make this operational room the very effective way. So I hope this will helpful to you, your country, to reduce this maritime crime. And I wish you all the very best for you to be in success. Thank you very much. Okay. Yes. After this. waxaan iyadana kelmad siin doonaa suhuul oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo Coast Guard. Bismillahirrahmanirrahim. Marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan sharafta ka soo qayb gashay xafladda sida badan loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo ku kulmay gudoomiyaha gobolka Saaxil Abshakuur iyo maareyn ku-xigeenka dekedda, maareyn ku-xigeenka barsaab ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Berbera. waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa dhammaan hay'adaha caawiya oo ka kooban yihiin UCAP Nestor, OBP iyo UNODC oo si wadajir ah u soo agaasimay
sameeyeyna operation roomkan uguna talagaleen ciidanka badda ay wax kasta ka arki karaan meel kasta ka arki karaan badda iyagoo adeegsanaya systemkan iyadoo loo sameeyey anigoo ka hadlaya afka wasaaradda arrimaha gudaha aad baan ugu faraxsanahay horumarka Somaliland ay gaadhay iyo weliba horumarka ciidanka ilaalada xeebaha aad baan usoo dhaweynayaa wixii horumar ay taa ka badanna dadaalkeeda waan noolaya insha Allah Mr. Jibril oo ka maqan saraakiisha ayaa sanadka barnaamijka ugu horeeyay بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بعد ما يرجع يكتب إيشتم كي كاتها. إلهنا معاذ كل شرفنا ولاد هاينا ما تكشفت كل حفلة حرتان كان وصل حرتها وبركي يلا مستركن وقدرش ممكن. سألوا زوجين تينا ورساف وشجعي وقولين كلام أي شجع أحيانا بدنا أي كسر من السماء. حاول أي كسر من السماء لأنه تبع iyo dhaqaale waayo markabtii awal ku wareegi jirtay badda weyn mari jirtay maanta waxay ogyihiin nala socdo waaday wax gaadhaan la badbaadin karayo markaa taa ilaahay baa dee maxalle waxaana wanaagsan in laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ah waxaana doogu mahadcelinayaa ODP iyo NODC oo qayb xaal ka qaatay ka ilaahay waa wanaagsan Jibril waxaan sii jeclahay in kelmadiisa siiyo Captain Umar Cabdul oo taliyaha xanta ciidanka ilaalada xeebaha waa marka tiimka ka shaqeynaya operation roomku ay eegaan wax badda ka socda ee ay sheegaan waxa our field command was our line waa ninkii تجي بدأ عينك يسحسين. بسم الله السلام عليكم. هي عينك دور بكور دنياها الدنيا ما يبغين كده هيدها استكاشفين أو شوف يعني ما بس من طرف العسكر لما تشكل أرضي واحتفاظها لما تيجي مثلا أنت كدي halkan waxaa ugu sameeyey technology casri ah oo badda laga soo qaatay waqti hore ayaa la biloobay inaanu badda ka hawlgalo dadka sababta ugu shaqeynaya mana haysan qalab kale inaan ka hawlgalo marka wax ka dhacaan xaggaa wax ka dhacay xaggaa cumar lagu كاتشالي ملوك احترام عم هلا ما نقول إن قطع الناس روح على سامر تعود في ماشي تشولان بتقول شيلان اللي قدار كذا يسوق بدو الحال دي بدأ ما يعني أنت بايك حسيت بدو تلفون الناس ما شيء بس نديكوا كذا تعالوا مركز مركز حوالي عيلة عندهم هنيويا أنا المنطقة أنا بعصر فيها هاي سنة وحلوة الوقت عطينا هالدنيا من كلهم كلهم هاي لا فرق هو شقي كريم دنيا وبدنيا كهاي ده الدنيا هو شو عبارة عن الدنيا هذا ما تدور على قطع نسوي دول تكسبها هو شو نبت تدور عيان بدون قلوب بشرات مخص ومشي له استيتيك رأس ما هو شو لا شريه هذا هذا أستوكي وجه الدنيا كله قا وحكور الدنيا اللي هو أفكار سياسي كهلا اللي هو أفكار نص مع هذه تسلم كل التعبان هو واحد من الموضوع ما يعني بدي أقول لك إنه حالة اللي بس أفكار إنه لا يمكن بدي صوم كسوق عليه هذا وقت عامل جمهور عليه اللي بقول الآخر كان ما طيب وحيد لقد يبغى نقول بالد هنا إن شاء الله بلا هيرو ما زلت السلام عليكم. شو محسين هاي إنت من حفلة
aan noo soo xidhin sarkaan baan soo dhaweynaa abaandullaha guud ee ciidanka ahna qasmaha taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gaashaanle sare Yuusuf Ibrahim. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه waxaan salaamayaa madaxda gobolka degmada baariiqanka dekedda iyo hay-adaha loo sameeyey alaabta waana hadda waa la sheegay muhiimaddu waxa weeye maanta waa horumar markii meel kasta maraya laga arkaya berbera iyo laga hogaaminay saldhigga coastguardka ee magaalada berbera korkoorarkiisa lagu caawiyey in la ilaaliyo dadka waxbarashada ay tababarkooda marka waxaan leeyahay thanks all agencies in here who made us this operation group. Thank you for all. Thanks for it. Six. صح ويرغب له sorry hal qof baa xagga dambe inay iga soo diray xafladda oo dadkii ku martiqaadnaya wada xidho doonta waan soo dhaweynaa sorry welcome waxay inoo imanaya isna aynu soo dhaweynaynaa safiir xigeenka safaaradda Masar ee waddanka Djibouti oo xafladda xilli dambe ku soo biiray laakiin ahaa marti sharafkii aynu halkan ku soo casuunay welcome please Yeah. طبعا I'm talking in Arabic. شكرا. طبعا أنا جاي هنا بالنيابة عن مصر. أنا جاي بالنيابة عن مصر وأنا جاي يعني بشكر طبعا الإخوة الزملاء على الدعوة اللي موجودة دي. وأحب أهنيكم على طبعا غرفة العمليات اللي موجودة. حاجة مشرفة بالنسبة لسومالي لاند وحاجة إن شاء الله بتمنى لكم مستقبل مزدهر إن شاء الله بالنسبة لسومالي لاند وألف مبروك على غرفة العمليات وإن شاء الله مستقبل أفضل إن شاء الله. kusoo dhawow gudoomiye inaad xafladda noo xidho waxaan isna kelmadda xidhitaanka siinaynaa gabadha saaxiibeenka gobolka بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى طول هذا العلم مشروع أسمائنا الجنسية قصة أسمائنا وحسين كل شيء كان وحنقول إسلام ولا في الوضع الجوانين شغلنا ميت لما هالعلم اللي كذا على خير مقرن إسلام أو سيرفيشن ميت لو حوي إذا كان قصة أسمائنا والله هالعلم موش هو النظام الترادي عندما فيه بريتش تنبيه في المال معناه هاي aad baa u mahadsantihiin hawsha iyo operation-ka aan noo samaysano oo waxay noo naga caawinaysaa waxyaalo fara badan facility fara badan horey aan noo haysan ayaanu ka helaynaa dardaaranka kalena ku aadan yahay qoska qiimaha la geliyo operation-kani waxa weeye wuxuu naga caawinayaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin hadday noqonayd xaggii nabadgelyada security oo aynu wada ognahay mandaqadeena dee magaranaysa haddii waxyaala ka dhacaya waxaynu ugu soo kordha aynu kala soconayna xaaladeeda waxay kaloo naga caawinaysaa inaan la soconno dhaqdhaqaaqa maraakiibtii magaranaysa dhinacyada badda laga mari jirtay oran jirtay
situation ahaan iyo xaaladahan waxaan ku suganahay maadaama aanan ka warhaynin ma soo mari karna halkaa laakiin maanta waxay ku dhiiranayaan in ay soo maraan oo ay usoo leexdaan oo ay magaranaysa haddii ogaadaan in operationku dee halkan Somaliland Coast Guard-keedu uu yaalo runtii waxay u tahay mandaqada iyo gobolkeena iyo magaranaysa dee Somaliland iyo magaranaysa wadamadan caalamka ah farxad lagu soo dhigto oo magaranaysa lagala socdo dhaqdhaqaaqa dee magaranaysa dee operationka dee rakiibta halkay marayaan xaaladooda waxay ku siman yihiin gurmad haddii u baahan yihiin haddii mushkilada ku timaado haddii ay dee magaranaysa warbixin xataa bixinayaan meel lagala socdo oo magaranaysa dee ay lagu ogyahay runtii hadalka anigoo badinayn intaa wax ka dhawaajisay dee magaranaysa haddii kasoo shaqaysay iyo inta ku shaqaynaysaba waxaan la inta ku shaqaynaysana inay ilaaliyaan oo ay dayaca ka rabaan oo ay la socdaan baan dee rajaynaynaa intii ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin aad iyo aad baa umahadsantihiin ragga farmaajo yahay madaxweynaha gobolka waxaynu si guud ugu mahadnaqaynaa leenahay maamulka ciidanka ilaalada xeebaha iyo maamulka degmaduba qolooyinkii inoo fuliyay barnaamijkan on behalf of Coast Guard we would like to thank you for all your effort. Really, we believe no development without security. So this forum, operation forum, hopefully will play imperative role our maritime safety and security. So thank you very much again. And the guys who works here, they need extra training. They went to go overseas training. Really, this is first time, and your training, Mr. Ben, is not enough us. So we will talk later after the closing ceremony. So thank you very much for listening.